Halu dhobl guuleed baanahay een odayaasha beereleyda laas qoray een waxaan markaa een Ilaahay baa mahadle marka hore waxaan la sameeyay een barkadii iyo hoosadii aan ku beeran lahayn dhirta si aan dhirta u sii gudbino oo isbeddelka cimilada markii uu nahelay oo aan maaragtay adduunka si aan u beeran jiray baas bedeshay sideedaad baan siirka ku ridi jiray sagaalad tobnaad buu noo soo go'i jiray hadda markii kulaylkan iyo isbeddelka cimilada ay timi si aan u beeroba waaba garan weyniba waayo xilligii aan u beeri jiray kulayl ay noqoto oo kulaylkiiba macnaha ka bixi waayay halkii marka hay'adan waxay naga caawimaysay Adeso horena waa noo caawimi jirtay beeraha naga caawimi jirtay waxaanu beeray bishii koobaad ilaa kowdeedii ilaa labadeedii baan bilownay inaan soo guro oo macnaha awal waxay noo tiilay hoosada neesdariga markii hore waxaa laga keenay afweyne oo iyadoo baa intaan gaadho ka haysanay dabadeedna halkan dushaan ku soo guranay hadda waxaan buuxbuuxinaynaa wixii dhowa ilmo caruur oo ilaahay taagsato si aan dabaysha iyo aanay u ruxin baanu hadba nimaadnaa subax walba waa nimaadnaa waa buuxbuuxinaa oo geedku dee ilaa uu tamaraysto iskama xijin karo dabayshu inay ruxdo markaa dhoobadaan u camiraa oo saa ugu hagaajinaa u diistiisnaa sida oo anigu markii hore timir baan beeran jiro timirtaan ka bartay marka waan u mahad celinaynaa hay'adda Adeso waan u mahad celinaynaa sida ay taageerada noola taagan tahay iyadaana na caawimi jirtay markii horena oo qalabka tababarada wacyigelinta wixii maartay dhaqaalaha oo ay nagu caawimi karto waxaasoo dhanba iyadaana garab taagnayd oo na caawimaysay haddeera sidii bay noo garab taagan tahay tanna waxa weeye waan ugu mahad celinaynaa Ilaah baa mahad leh waxaanu leenahay noo kordhiyaba oo barkadana noo kordhiya hoosadana noo kordhiya oo maaragtay noo kordhiya hadda baddii baanu ka bilownay dhirta dhireynta baddii soo gelaysay si ciiddu u korto magaaladii baa iyana u baahan magaaladii baa u baahan oo dee dhireyntii dadkii ma garanaysaa ama dad aan cilmiba u lahayn baa jira ama dadku taageero marka la yeedho dhirtii waanu haynaa meel qodo haddii ay badamkeed leeyahayay ama silig aad ku xidha oo laga caawimo dad badan baa baraarugaya marka dushaanu ku soo gurado caqabad waxaa la odhan karaa dee waxaanuba jeclayn gaadhi intaan ku soo qaadno inaan halka keenno oo maaragtay dabadeedna sidaa laakiin dushaanu ku soo guray marba toban geed marba shan geed marba afar geed ma waxaan qaadi karno subax dhaaxaba baanu beeraynay weli waxaanu u baahannahay laba kun oo geed waa noo qaadi lahaa dhal waa u haynaa oo dee jaanku saas uu dherran yahaado waxaanu u baahannahay dee inaan maaragtay dhirta nala ka caawimo si aanu u soo qaadano oo u beero waana taas waa saasay u safan tahay hadda wayna ka horeysaa weli halkaanu u gudbaynaa inakeena sii egna ilaa intani waa afkii ugu soo hooseeyey waxaa kale oo ay naga caawimi jireen haddeera aanuba aanu markaanu miyiga u baxno dhuxul joojinta inaanu war dhirta inoo dhaqaaleeya oo joojiya oo qolaha geel jira hashaa subax walba waa u tegi jiray xanuun jiray haddaa geedkaa weydaan dee xoolo heli maysaan geedka dhowra dhirta dhowrteedii iyo beeritaankeedii iyo waxaba hadda taageerada waa noo bilaaban tahay tababarada qaar waa noo bilaaban yihiin waa nala siiyey laakiin weli waxaan u baahannahay tababaradii inaan nala ka joojin tababaradii waayo dadka qaarba marbuu war helayaa dad aan war hayn baa ku baraarugay annana dad baanu sii sheegaynaa si jiilba jiil uga dhaxlo iyada noo wado oo ha naga joojinin.